valves ka angalna marka kole introduction intaas aan ugu ekaado cashirka toos u galeynaa hard valves ka tira ahaan meeqa xabo ayaan dhaanay 4 xabo ay Soomaa afartooda waxaan ugu horeyn doono aan baranaynaa pulmonary valve albaabkan ayaa u dhaxeeya leaflet kan ayaa u dhaxeeya leaflet no Allah ya leaflet ku wuxuu dhaxeeya leenahay right ventricle iyo pulmonary trunk ayaa u dhaxeeya albaabkan dhiigay maro nooca dhiiga maro oxygenated blood ma maro mise deoxygenated blood ma maro very nice waxaa mara lena deoxygenated blood waxaa maro deoxygenated blood ayaa maro ayay albaabkan dhiiga ka buuxa talagiyaha very nice waxaa la geenaa sanbabada qofkii dhaawacay taasa lena ya dhiiga wuxuu socdaa sanbabada si loo soo sifeeyo jirka marka intiisa kale lagu soo celiyo yaasha marka xalena maadaama right ventricle aan dhaanay hearti qeybtiisa muxuu noqonaa marka right side ay masla socnaa intee laga helaa marka pulmonary valve hal mar as lageysano anatomical net qaaniga laga rabo aad taaban kartid meeshaas laga helaa dhiig kartid intee waxaa laga helaa leenahay behind the medial end of left third costal cartilage feert saddexaad carjawdeeda ku aadinka carjawda feertna maaya feertu in soo barormo carjawna qeyb lafeed qeybta carjawda laga helaa waliba waxay ku dhagan tahay daras la tahay sternumka micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddaan sternumka aniga saana u haysto for example waxaa ognahay lafaha ku dhagnaa soo maaha sternumka iyo lafaha u dhexeey cartilage u dhexeey soo maaha costal cartilage saddexaad markaa imaadid halkaas waa waliba laakiin hadda sawirkan waxaa u qaadatay inay inta left taaya sawirka halfkan kala buuxin kari inay left taa u qaadaya left side neta ha u qaadan right side marka doo dillo pulmonary valve markii la joogo sternumka sida caadiga personal marka hadda anisana u taabanayo kale inta laga helaa feer saddexaad dhinacana laga helaa inta maaya inta laga helaa feer saddexaad left side mina wadnaha ku aadan sternumka daa haysto leftiga ka aadin markii la joogo codkiisa marka dhageysanin oo baasha hadda soo qaadeen stethoscope ka saareeno most audible waxaa laga maqlaa of a lefty second intercostal space hadhow inta saarani feerta labaadan saara intuu dhaxays feerta saddexaad saaraya waliba lateral to sternum ma ka fogeynino inaad saalo kala inta la saarayna inta meelahan ma ina geesan so sternum ka cabiro geeska sternum meesha ku dhamaanaysa geeska lateral ka saar waxa haysta marka qolka kuwada haysta ayaan barnay loo yaqaano pulmonary valve ay haysana it opens goorma furma albaabkaas waqtan uu xiran yahay waqtan uu furan yahay waxa muhiim ah waqtiga uu furmaa because dhiiga soo maray waxa leenahay marka wuxuu furmaa ventricle markuu sameeynayo systole ventricle waa maxay systole marka laba eray jira daxsutaan systole diastole jira systole waxa jiro diastole labadan eray waxaa loo isticmaalaa wadnaha iyo xidaha baa loo isticmaalaa waliba qaasatan waxaa la isticmaalaa marka pressure la cabira waxaa aragteen si Soomaalida dhiiga kore iyo dhiiga hoose maraan marka la cabira pressure qofka commonka saaska dhaa laakiin medical data aad hadin erigaas isticmaal macdee dhiiga kore meesha dhiilad systole isticmaal dhiiga hoose meesha dhiiladna diastole isticmaal wax kale ma aan waa xidaha markuu dhiigi soo shubayo wadnaha ku soo shubayo in markuu wadnaha dhiiga qaadanayo pressure is bedel ka jir xidaheena la cabira wadnaha ma la cabiro ya baasha oo pressure lagu cabiro qofka wadnaha lagu xiraa masgacanta lagu xiraa ya way dhiigarka xidaha ma ku dhacaa mis wadnaha ku dhacaa ya wadnaha ku dhacaa ma qalad waay soo u dhacaa wadnaha doo ku dhicilaa wadniya laga cabir la ilaag waxa jirto xidaha pressure ka doobato wadnaha uu saameena laakiin hadhihin qofkan dhiigar oo qabo wadnuhu ka xanuunsan yahay qofka qaba dhiigarka waxa leedahay intuu ku jirin yahay xidaha wuxuu ku jirin yahay vascular problem uu qaba waxa leenahay waliba arterioliska arteriyaasha yar pressure kooda waxay noqonayaan marka double noqonayaan marka wadnaha inuu ka jawaabo marka wadnaha duu isku day inuu ka jawaabo fitnada kaga imaan karta maxay tahay inuu weynaado u bararo maana wadnaha asiga pressure kaas asima abuuray ee waa loo sababa loo noqonaa xidaa uu noqonaa marka dib dhiig kara qof qaba hadaa maqashii macdeen
dhiigkarka wuxuu ku dhacaa xididoo ku dhaca marka haddaa maqashid 120 kor hoosna aad maqashid 80 camal haddaa maqashid waa wax kale maaha biyo maa la cabiraya pressure mo maxaa lagu cabiraa ya millimeter mercury meeno aa lagu cabiraa waa iska dhaadhiin laha 120 qoseed adhin definitionka saxda haddaa isticmaalo clinic markii la joogo isbitaalada markii la joogo waxaa la dhahaa ka yar waxaa leedahay ka yaraa la isticmaalaa ya la eg maaha waa inuu ka yaraado pressureka 120 iyo 80 inuu ka yaraado oo la egyahay ma qofka hadduu mar walba 120kaas joogtay 80ka joogtay hypertension oo sii socdaa marka waxaa roon 10 110 105 115 inuu kula laabto qofka hoosna 80 wixii ka hoosey 75 70 best way meeshaas waa marka hadda kor iyo hoos ma dheen maxaa leenahay kan kore systole c kan hoosna maxaa siina diastole cashirku soo laaba marka wadnahayga valvaha la yidhaahdo pulmonary valve goormuu furmaa wadnaha marka uu sameynaayo ventricular systole oo micnaheedu tahay ventricalka markuu qaadanaya leenahay pressurekiisa uu badan yahay ayuu furmaya pressureka badan waxaa leenahay systole loo yaqaana goormuuna closure ku dhaca shut down slightly after closure of aortic valve waxaa leenahay wuxuuna xirmayaa maadaama semilunar valve isku dhahay semilunar valve yaabay waa pulmonary valve iyo aortic valve soo maa labadooda maadaamay right iyo lefti kala jiraan horaa idinku sheegay right iyo leftiga importante leftiga soo maa pressureka markii la fiiriin asaa badan iska ilaaliya pressureka dilu weyd maxaa leedahay asigaa badan leftiga maadaama pressurekiisa uu badan yahay hadday imaado marka pulmonary iyo aortaha hal mar may xirmayaan hal mar may furmayaan hadday imaado mayaa leedahay mar walba waxaa horeynaya aortaha kadib pulmonary saasaa leenayaa hadda meesha maxaa kugu qoran shuts wuxuu xirmaa slightly after closure of aortic valve markuu aortic valve xirmo kadib wuu xirmaa hadhow markii la dhegeysanaa split aa la isticmaalaa kulli clinic aa ku baranaysiin hadhow waxaa maqlaysaa aortic iyo pulmonary waxay sameeyeen split waxaa laga wadaa aad u kala fogaadeen tusaalo kale kana maqlaysaa kana dhab markuu dhaca baar kadib kan kala dhab dhaca soo waxaa dhab inuu dhaano dhab oro ka xirmo kan xirmaa ma kadib xirmaa la rabaa laakiin mid kaana xirmay cabaar kadib midka kale xir maxaa dhee marka split uu sameeyey uu kala fogaaday I mean marka aad muhiim u tahay pulmonary valve wuxuu furmaa leedahay ventricalka markuu systole yahay systole markuu yahay maxaa leenahay ventricalka waa markuu uu rabo inuu dhiig tuura dhehe wadneen goormuu dhiig tuura at the time of diastole mis at the time of systole very nice goormuu dhiig qaataa asi at the time of diastole haddii xididaha ku sharxay haddana wadnaha ku sharxaya dhegeysiyaa laakiin kaas sababta inuu ku sharxaya liajli of hypertension iyo pressure ku ah laakiin midkan waxaa leenahay wadnaha markuu kala baxaayo dhiiguu qaadanaa waxaa loo yaqaanaa at that time diastole la markii la joogana markuu dhiig tuuraayo asigana muxuu sameynaa waa isku imaanaa soo maa waxaa loo yaqaanaa markuu isku imaanaa waa systole markuu kala baxaa waa diastole area la isticmaala wadna garaac leh waa intaas fiiri hadda waxaan idhi wadnaha oo kala baxa dhiiguu qaadana oo isku imaana dhiiguu tuuraa soo maa idinka waxay u taqaan dhug adhaadi dhug mana area la isticmaalaa jiro marka la joogo medical labdab baa la isticmaalaa labdab dhac meeshaa ka dhaadin waa idin wadnaha garaacta maya labdab alla hadduu fast noqo soo noqonaa labdab oo noqonaa haddii cod saddexaad oo imaa labdab taa oo noqaa marka waxaa leedahay codkii labadii aa uga imaanay mi saddexaad aa imaan hard sounds ka ku barayna ayago dhabaqa ka imaanaya wadnaha marka haddaan review garayno pulmonary valve intee laga helaa come on kan labaad maxaa loo yaqaanaa aortic valve valvaha labaadaan baranayno valvahan yaa udhexeeya aortic valve yaa udhexeeya lefty ventricle iyo aorta udhexeeya yaa udhexeeya hadday imaado left ventricle iyo aorta dhiiggii mar intee la geynaa ya dhiigga halkaa maro kii hadday waxaa dhahdeen sanbabaha la geynaa soo maa dhiiggi maro waxaa la geynaa waxaa leenahay marka systemiga la geynaa waxaa la geynaa leenahay systemic maxaa laga wadaa
jirka intiisa kale aad u dhahdo waayo markii laga soo reebo sambabaha okay dhiigga mar noociis oxygenated mise deoxygenated waxaa leenaha waxaa maro oxygenated blood ayaa maro meesha ayaa maro dhiigga oxygeenta leh ayaa mara aan u imaana marka anatomigiisa waxaa laga helaa leenahay left behind left half of sternum opposite wuxuu ku yahay third intercostal space asigana waxaa leenahay waxaa laga helaa lays behind left half of the sternum opposite to the third intercostal space dhinaca sternumka leftiga laga helaa waxayna opposite ku yahay feerta saddexaad it means tii haddoo kale closurekiisa goormuu dhacaasin goormuu xirmaa wuxuu xirmaa during ventricular diastole ayuu xirmaa oo micnaheedu tahay ventricalka muxuu sameynaa markaa wadnaha markaa muxuu sameynaa dhiig muu qaadanaya mise dhiiguu tuuraya markuu yahay ventricular diastole dhiig timekan dhiiguu qaadanaa wuu tuuray hadduu qaadanaya waa pressureka badan yahay mise waa yaryahay timekan diastole waa yaryahay systola badan yaa iska ilaali eriga markii la isticmaalayo systolic pressure iyo diastolic pressure dil weydiyaa badan mar walba systolic aa badan diastolic waa yaryahay wadnaha haddaan ku dhaho goorma pressurekiisa hay naqanaa maxaa dheh at the time of systole micnaheedu tahay markuu dhiig maxaa la tuuraayo wadnaha markuu rabo inuu dhiig tuuro waa pressurekiisa waa inuu bataa around wuxuu gaarayaa 130 120 meelahaasuu gaaraya iyadoo ku xiran tahay aorta hadduu 80 noqdo aorta ventricalka waa inuu noqdaa 120 aorta hadduu 100 noqdo asigna waa inuu badanaa 150 200 uu gaaraa marka damor aorta pressurekiisa uu barto ventricalka waa badanaa aorta pressureka duu dhacana ventricalka waa dawracaa aad muhiim u tahay marka closure fiir marka it's closure goormuu dhacaa at the beginning of ventricular diastole bilowga ventricalka markuu kala baxayo uu rabo inuu dhiig cabo dhiig soo qaata rabo kala bixidba hadduu bilaabo albaabkaas wuu xirmaa because waxaan diidaynaa dhiig ka soo baxayo atriumka imaanayo ventricalka imaanayo inuu kasoo daato waa in la aruuriyaa horta kow waa in la helaa xajmi micnaha ku filan jirka inuu aruuriyo waa wadnaha then haddii kabar albaabku iska furan yahay waxay noqonaysaa haddii 1 ml uu soo galo it means 1kaas ml uu soo baxay soo lama rabo waa in la helaa around 70 100 ml inuu aruuriyo markuu intaas aruursho oo u dhaho aleelehe intaan ka badan aniga wax ma aruurin kari pressureki waa badan yahay soo waa dilaacaya si taas u dhicin hadda albaabku la furaa marka waxaa leeyahay intaa haysid fasax hadda oo jirku fasax taamkaas markii la joogo fiiri at the beginning of closure ka markuu xirmaayo aortaha waxaa maqlaysaa dhabaq la yidhaahdo dab haddii maxaa dhahay lab dab ay jir soo ma dhihin ereyga markaan isticmaalaya waxaan dhahay lab dab ayaan dhahay si kale waa u dhigi kartaa s1 iyo s2 alla s1 s2 mobile maaya s1 waxaa laga wadaa heart sound 1 aa laga wadaa s2 waxaa laga wadaa heart sound 2 wadnaheena laba dhabaq uu leeyahay dhabaqa koowaad iyo dhabaqa labaad s1 s2 erey kale u isticmaal lab dab marka hadda waxaa leenahay dab haddaan dhaho it means waxaa haystaa second heart sound ayaan haystaa rojullo second heart sound sheeg micnaha waxaa leenahay waa ereyga dab ayaan isticmaalinaa markaa rabo inaad dhegeysintay kama qala laakiin fiiri meesha laga dhegeysanaa waa tan stethoscope-ka saaraysid waxaan ka maqlaynaa over the second right intercostal space kii haddaan intuu ah laftig ma la saarayno hadda kan bedelkiis maxaa sameynaya right-kaa saare meeshaa ka dhegeysanaysa waa meeqasha uu kaa jiramaaya codka intay ka maqlaa right-kaa ka maqlaa soo hadda stethoscope hadda halkaan saaro oo fiirta labaad angle of Lewis oo kale aan soo qaato aan saaro dhabaqaa maqlo waa inaa dhahaa aortic valve dhabaqiisu waa haddaan saaro laftiga waa inaa dhahaa pulmonary valve dhabaqiisu waa hadda laba valve waxaan baranay meesha ku kala aadan yihiin markii la joogo stethoscope ahaan ama audible ahaan markaa maqleeno it means labadan codka ay soo saari doonaan codka koowaad oo wadnaha muu noqonaa mise codka labaad uu noqonaa codka labaad uu noqonaa micnaha codka koowaad wadnaha waxaa ogaataa mar walba waa wadnaha markuu wax tuuraayo wadnaha markuu wax tuuraayo
ومركو عدكيس آد بصرية وح بريشر استعمالها عدك لبادنا ومركو وح الروسنا معناه waxay ka dhigan tahay aruuriskaas iyo macnaha dhiigaas la aruurinayo dhiig la daadanayo ma dhigeysanayso waxa dhigeysanayna furmidii xirmida ee valveska khaasatan markay sameynayaan closure ayaa dhigeysanayna haddaad maqashid pulmonary iyo aorta xirmeen idmiinis waxay ka dhigan tahay dhiiga waxaa lagu haynayaa ventricleska lagu aruurinaya haddaad maqashid way furmeen idmiinis dhiiga diyaar waaye midna sanbabku aadaya isla waqtigaas midna jirka intiisa kale u aadaya midna wuxuu kasoo baxaa right side midna wuxuu kasoo baxaa left side mid wuxuu soo maraa pulmonary valve midna wuxuu soo marayaa aortic valve xaaladaas markay dhamaato waxaa xirmaya albaabadii markay xirmayaan dhabaqay soo saarayaan dhabaqaas waxaa loo yaqaanaa codka labaad ee wadnaha markaas maxaa jira hadday imaadana goormee la maqlaa valvaha markuu xirmaya iyo markuu furmaya jawaabtu maxay noqonaya valvaha codkiisa goormee la maqlaa markuu furmaya mise markuu xirmaya intaa idinku sheegay waa kana waxaa idin dhahay waxaa la maqlaa at the time of beginning of closure haddii lagu dhaho valve furmaya codkiisaa maqlay qofkaas waa xanuunsan yahay qof caafimaad qaba maaha meesha waxaa imaanaa marka heart sound saddexaad iyo afraada meesha soo gala badanaan ilmaha yaryar iyo hooyada uurka leh aa lagu arkaa oo normal bis hadduu cunugaan yarayn macnaa cunug yar oo baby uusan ahayn maamada aad samaynaysan uur aysan lahayn wixii kasoo hara micnaha cudur ay qabaan intaa kuu sheegaan ama waxaa soo saddexayn karo qof oo athletic dadka aad u almiiteeyo oo banooni ciyaaro oo orodadii waxaa sameeyaan dadkaas waa laga yaabaa at the time of exercise markay sameynayaan inaa codka maqashid because of waxaa keenaayo volumeka wadnaha bataa keenaayo laakiin sheekada haddii annaga ay imaado intaan inta fadhino haddii lagu arko valvahu furmaayo aa codkiis la maqlay qofkaas waxaa leedahay waa jiran yahay pathology aan ku qaadan doontiin insha allah okay marka labada meel aad dhegeysanayeen waa fiirno mar walbana waxaa lateral ah sternumka ya okay labadii waa kuwan marka inta waxaa ku haystaa pulmonary valve oo because inta waxaa haystaa pulmonary trunk haysataa intana waxaa ku haystaa aortic valve because halkan waxaa ku aadan aorta ku aadan si markaas jirka loo siiyo dhiiga waxaan kaloo iska naqaanaa wixii hore usoo barno waaye kanaan ugu cusub kalarkan waa baranaynaa conductive system of the heart allah heartiga mogtiin neerfa gooni oo ilaahay sii saas ogaadaya heartiga neerfaha annaga aa leenahay oo gacantan iyo caloosha iyo mandhiciilada iyo murqaha maamulayo ma maamul adiga waxaa leedahay inaad saamaysid waa orday camal wadna garaaca wax baa ku dari laakiin wadnahaaga inuu istaago inuu socdo maamulkeeda aad malid maskaxdana ma laha ama ma lahan nerves ka imaanaya maskaxda ma laha ilaahay wuxuu siiyey marka his own automaticity uu siiyey iskiisa u shaqaystaa su-aashaan fiiri marka waxyaaba yaraan ku daraynaa oo la xiriiro labada valve maxaa loo yaqaanaa leeyahay spaceka superior to the valves weliba inta u dhexeyso casbis erey casbis muxuu ah waxaan valveska adheeno oo sida caleenta camal ah waxaa loo yaqaanaa erey casbi la isticmaalaa dabool camal waa meel because ayagu waa dabool soo maa way isxirayaan way furmayaan way isxirayaan way furmayaan erey meeshuu ka yimid spaceka mar walba kor ka jiro valveska kaasoo adjacent ku u dhow wall of vessel wall xididaha meesha ay ka bilaabanayaan derbiyada u dhow horaa idinku sheegay maxaa loo yaqaanaa sinuses alla sinuseska waxaa ognahay haddii la joogo kala aortaha markii la joogo sinuseska dhiigga wadnaha la siiyaa horta wadnaha cajiib waaye markaa fiirisid because sida hooyadii oo kale waay wadnaha hooyadu way adag tahay markay jikada ku jirto cunto karinayso inay micnaha nafteeda ka bilaabo sooma waxay samaynaysaa ilmeeda siinaysaa ilmaha markaa siis kadib cunay wadnaha saas oo kale waasin dhiigga markuu quudinayo jirka asi dhiig ma qaato fiiriya wadnaha goorma wax quudiyaa markii aortic valve oo furmo dhiigga wadnaha ku jiro la tuuraayo maho dhiigga markii la tuuraayo oo jirka la siinaayo wadnaha dhiig ma qaato waa systole timekaas sooma diastole kuu qaataa wadnaha at the time of diastole albaabada markay xirmaan aortaa dhiigga ku haro waa digsigii haraharaaga oo kale waay
xidaan siniska hadda ashiya gududkan ay galayaan kadib saasay wadnaha ku aadaya wadnihii shaqaynaya priority-gaasi ma isiinaya kow wuxuu quudinaya jirka markuu xanaaqsan yahay wax tuuraya micnaha systolic uu yahay ama pressurekiisa ha yahay jirkuu quudinaa at the time of diastole oo pressureka dega wadnaha markaasuu isquudinaa asi idan important waa ogaada intayna ka galaana leenahay dhiigga waxay ka galaan ay kasoo baxaan labada dhinac waaya way ka galaan wayna kasoo baxaan waa halkee ada sinuska intee laga helaa valveska qaybtooda kore hoos maaya valveska qaybtooda koraa laga helaa markii la joogo maxaa leeyahay aortic valve iyo pulmonary valve markii la joogo min saddex cusp waa maxay leeyihiin anterior cusp right cusp iyo left cusp kana saasoo kale wuxuu leeyahay right iyo left iyo posterior uu leeyahay marka hadda waxaa ogaanay pulmonary markii la joogo iyo aortaha markii la joogo albaabadooda min meeqo oo leaflet waaye ama meeqa cusp waaye ergaas isticmaali karnaya meeqa leaflet waaye ama meeqo cuspis waaye maxaa dheh min saddex waaye try waaye dhammaantood maxaa leenahay saddex waaye tusaaloo kale markay imaado pulmonary valve waxaa leedahay anterior right left adhe hadday imaadana aortaha waxaa leedahay right lefty laakiin posterior maadaama wadnaha uu kala qaloocan yahay midna posterior u noqonaa midna anterior u noqonaa waxay same ka yihiin right iyo lefty socon karaa waxaan gelinaa marka seminal valveskaa gelinaa tricuspid iyo mitral intaan galaan mar sawir aan tagaa labada xaba idin tusaa sawirka meeshii ku aadan yahay waa kanaa fiir aorta wuxuu ku aadan yahay right-ka second iyo third ayuu udhexeeyaa leftigana waa kaa wuxuu ku yaalaa pulmonary-ga waa ama waxaan dhehayno pulmonary valve waxaa dhaanay asigana wuxuu udhexeeyaa marka badanaa wuxuu ku aadan yahay labaad marka badanaa waxaa la saaraa koowaad iyo labaad udhexeyso iyo wixii ka hooseeya marka wuxuu ku xidhintaa right iyo left haddaa right saartid aorta haysataa left haddaa saartid stethoscope-kan waxaa haysataa pulmonary haysataa haddaan usoo laabto marka tricuspid iyo bicuspid-ga usoo laabto tricuspid wadnaha dhinacoo ka jira right side soo maa yaa udhexeeya come on guys ii sheeg tricuspid yaa udhexeeya right atrium iyo right ventricle udhexeeya soo ma wadnaha dhiig hadduu soo aruurinaya jir ka soo qaadaya waxaa la keenaa kow right atrium kadib waxaa lagu shubayaa right ventricle lagu shubaa intee loo marsiinaya dulla macdee intee loo marsiinaya waxaa loo marsiinayaa tricuspid valve loo marsiinaya dhiig noocee mara marka dhiigan noociis oxygenated ma mise oxygenated dhiig oxygenated aa maraya iska ilaali dhiig oxygentu ku yartaha maro oo jirka laga keeno idinku waxaa dhahday dhiig wasaqaysa wax wasaqaysa ma jiraya wax lee jiro dhiig oxygentu ku yartahay mid ay ku badan tahay bisaa jiro dhiigga markii oxygentu ku yartahay maxaa leenahay dhiig oxygenated isticmaalin markay ku badan tahay oxygenated isticmaalin okay haye dhiiggan intee loo wadaa dhiigga laga keen right kadibna la keenay right atrium kadibna la keenay right ventricle intee la geynaa ya waxaa la marsiinaa horta waxaa leedahay pulmonary valve la marsiinaa kadib waxaa la geenaa pulmonary trunk kadib waxaa la geenaa lungiska la geenaa saasina ubert aad muhiim u tahay magac yaal yaa noqon dhiigga jirka intiisa kale markii la keenay intee la keenaa hadii loo dhiig la soo celinayo waxaa la keenaa leedahay right atrium oo ku shuba right ventricle intuu marsiinaa tricuspid ayuu marsiinaa kadib intuu marsiinaa asina pulmonary valve oo marsiinaa yoo ku shubaya pulmonary trunk oo ku shubaya ama pulmonary arteries aad u taqaaniin pulmonary artery markii lagu shubo intee la geenayaa lungiska kadib waxaa laga saaraya carbon dioxide-ka oxygen-a lasoo saaraa then waxaa loo soo diraa leftiga loo soo diraa weygaan oo kale maraysaa jirka loo qeybina conceptiga waa kaa marka intaas daafaanay anatomical aragno intee laga helaa tricuspid intuu ku aadan yahay waxaa leedahay wuxuu udhexeeyaa right atrium iyo horta ko wuxuu udhexeeyaa iyo right ventricle udhexeeyaa weli behind waxaa laga helaa the right half of sternum waxayna opposite ku tahay kasoo horjeedaa fourth intercostal space waxaa leenahay feerta afaraad iyo feerta shanaad space ku dhexeeyo
waxaana ku aadan ogow mar walbaba endocardiumka ku aadan spacekan maxaa lena waxaa ka forgareeya valvaha la yidhaha tricuspid waxaa ku aadan endocardium ayaa kaa jiro taas waa markaa dhegaysanayno waxaan ka dhegaysanaynaa marka fourth intercostal space markaa maqleynana intee ka dhegaysanaynaa sorry markaa maqleyno waxaan ka dhegaysanaynaa right side oo dadka aan dhehna some of markay yihiin some people left side waa taqaani soo dadka qaarkooda hartigooda waa right side dad qaarkoodna left waa laakiin anagoo dhan waa mostol 99% dadka biniaadamka left side wadnaa xigaa dad xanuunsan waxaa jira marka organiska festus ay sameeyaan festus waxa la liver meesha right in laga left uu aadaa wadnaha meesha laga left in laga right uu aadaa marka waa iska dad oo ku dhashaan waa genetically adaas muhiimad waxaan ka maqleynaa waxaa leenahay ku aadan lower part of the bed of sternum waxaan ka dhegaysanaynaa marka right side ee sternumka ayaa ka dhegaysanaynaa wuxuu kaloo leeyahay ogow oo hadda aan soo sheegnay 3 albaab anterior cusp posterior cusp iyo septal cusp ayuu leeyahay kuwaas oo ku dhegan yihiin marka haystaan mar walba valveska ku dhegan hore soo sheegno Soomaa koodhay tendon walban yaa ku dhegan 3 muscle Soomaa oo la yiraahdo papillary muscles kuwaas oo loogu tala galay inay valveska close against the pressure maxay xirayaan ayagoo pressure ku diiday xirayaan si markaas loo helo pumping action of the heart si loo helo because waxa ognahay horena soo sheegnay markii aan intigiisa u baranayna heartiga qol walba oo weyn oo ventricular waxa laga helay papillary muscle oo hoos ku dhegan papillary wuxuu si yahay koodha tendon yahay every koodha tendon wuxuu ku dheganaa valves waxaan dhaanay waxaan u diideynaa inuu sameeyo overlap Soma valves waxa la rabaa inay saan ahaadaan waxa la diidaa marka inay atriumka dhex galaan la diidaa si taas loo ilaaliyo waa in la jiidaa hoos loo celiyaa at the time of pressure ku haya si markaas uu san u dhicin collapse uu san u dhicin markuu xirmaayo goormee waa asina bart taamku uu muhiimsan taamkaas waa wuxuu xirmaa leenahay ventricular systole wadnaha markuu uu pressure badan abuurayo si dhiigu u tuuro taamkaas maxaa ku dhacayo tricuspid uu xirmayaa hadduu xirmi waayo maxaa dhici karo dhiigi dib u laabana easy waska fududah dhiig waxa laga keenay Soomaha right atrium kadibna waxa la keenay right ventricle la keenay waxa la soo marsiyay tricuspid waa inuu xirmaa marka si markaas dhiigaas wadna sanbabaha loo geeyo oo u maro balmuri u maro hadduu xirmi waayo maxaa dhacay dhiigi dib u laabana wuxuu ka yimid right atrium isla right atrium ku laabana dad noocaas way jiraan wadna xanuunsan wadnaha laga hawa hadhow waxa maqlaysaa India la geeyay Turkiya la geeyay valvaha laga soo bedelay iska ilaaliya dad waxa jir laga soo bedel valvaha 5 case waa aqaanana oo valve oo loo soo bedelay dumar baa badnaadaanay because of autoimmune iyo waxyaabahaas la xiriiriya problemo autoimmune la xiriiriya okay marka fiiri it is closure hadduu xirmaayo maxaa maqli doonaa First has sound daas waa marka waxaan S1 goorma maqlaani waxaa maqli doonaa markii closure sameynayaan labada xabo ah tricuspid iyo bicuspid oo aan ka wada mitral markay xirmayaan waxay soo saarayaan S1 ay soo saarayaan ay labada kale markay xirmayaan maxay soo saarayaan hada kadib wadnaha markii labdab inaa dhugdhug markuu dhaho dhugdhugtaas wuxuu taagantaa marka laba concept uu taagantaa oo la yiraahdo S1 iyo S2 oo micnaheedu tahay heart sound 1 iyo heart sound 2 oo micnaheedu tahay wadnaha codku soo saaray koowaad iyo wadnaha codkiisa labaad haddana idin baray codka koowaad soo baxo iyo soo saaro labaadna soo barateen meel iska saara marka yaa isoo hara marka valveska u dambeeyo waxa u dambeeyo bicuspid ama waxa loo yaqaano mitral magaca kale loo yaqaano maxay mitral valve Allah dhageysa marka waxa kale loo yaqaan waaba kanaabo mitral valve because wuxuu egyahay bishop smata mana laba afla waay oo daarid iska soo jeedo inta laga ilaa marka waxa laga ilaalina left atrium iyo wuxuu dhaxeeyaa left ventricle aye valve inta laga ilaa sida caadi shortiga u sameeyay wuxuu dhaxeeyaa leenahay left atrium plus left ventricle u dhaxeeyaa nooca dhiiga maro
waxaa leenahay waxaa laga helaa caadiyan intuu u dhexeysaa sheegnay left atrium iyo waxaa laga helaa dhaanay left atrium iyo left ventricle dhiigga mara noociisa waa oxygenated blood waxaa loo wadaa systemic ku talagal jirka intiisa kale la geynaa intee la marsiinaa aortaha la marsiinaa aortii hadda soo barinayn la marsiinaa marka qolashtaas iskugu xigaan right laba waaye leftin laba waaye right yaa qaadanayo tricuspid iyo pulmonary leftin yaa qaadanayo mitral iyo aorta qaadanayo afarta xabaa idin baray marka wuxuu ku aadan yahay lena fourth intercostal cartilage midka afraad uu ku aadan yahay fiirta afraad I mean asigana waa laba xabo laba kaasb waa labo dabool waa isaa sheegnay largiga weyn oo anterior ah posteriorkana waa yar yahay marka dhageysanayna waxaan ka dhageysanaynaa at the time of closure la maqlayaay bicuspid valve waxaa leenahay during ventricular contraction asina wuxuu xirmaa markuu jiro ama dhacayo systolic oo micnaheedu tahay wadnaha dhiig tuurayo this closure wuxuu bilowdaa I mean macnaha slightly waa kaas laakiin markuu bilaabo onset wuxuu noqon doonaa ventricular diastole markuu wadnaha macnaha dhiig qaadanayo because asiga marka bicuspidka dhiigga kor uu ka soo galaa maadaama kor uu ka soo galaayo waxaa leenahay wuxuu furmaa at the time of diastole furmaa open dhiigga ku soo aruurayo goormuu xirmaa diastoleka markuu dhamaado uu bilaabanayo systole marka waxaa leenahay its closure onset ventricular diastole at the onset of wuxuu xirmaa markaa leenahay ventricular systole I mean wuxuu xirmaa markuu bilaabanayo rabaa ventricular systole oo micnaheedu tahay wadnaha inuu sameeyo contraction codka laga maqlaayana waa lab oo micnaheedu tahay first heart sound intee ka dhageysanaa marka waxaan ka dhageysanaa apical of the heart heartiga markaan soo sharxay base apical ma laheno gadgadis ma heno base mar walba hoos u naqaanimo anaga laakiin wadnaha basekiis kor waay apikiskiisna hoos very nice marka intee ka dhageysanaa wadnaha qaybta hoose apikiska wuxuu ku aadan yahay left fifth intercostal space intoonu ku sii aadan yahay mid clavicular line leenis marka in soo baray clavicle kalbarkiisa wuxuu aadaa marka dhinaca waaye clavicle kalbarkiisa geeskaas uu aadaa marka afarta albaab saas ku haystaa goormee maqlaa codkooda markii ay closure sameynayaan ayaga open hadaa maqlo waa wadnahaas waa xanuunsan yahay leena so marka hadda asigoo kooban valves waa kana inta waxaan haystaa tricuspid inta waxaa haystaa bicuspid inta waxaa haystaa tricuspid haystaa inta waxaa haystaa pulmonary inta waxaa haystaa aorta haystaa afartooda marka saan iskaaga dhow yihiin marka aad ay muhiim u tahay intaan hadda review gareeno labada xabadee hore u sheegnamo right iyo left oo laga helaa dhaana markaan ka hadlaynay pulmonary iyo aorta yaay soo haray marka tricuspid iyo bicuspid soma tricuspid waa kana waxaa leenahay same that left side laga helaa fiirta afraad halka bicuspid ama waxa loo yaqaano mitral valve laga helo mid clavicular line clavicle kalbarkeedu ku aadan yahay mitral valve ku aadan marka hadda stethoscope inta meel saarayna inta dabaraadkeed doon waa kana koo waxaan saarayaa right side waxaan dhageysanayaa aorta left side aan saarayaa pulmonary aan dhageysanayaa left side laba laf oo soo gudbaya waxaan joogaa tricuspid joogaa tricuspid waxaan ka aadayaa lateral side fiirta ku xigto waxaan haystaa mitral valve ayaan haystaa so intan maxaa laga sameeyaa marka waxaa loo yaqaano auscultation dhageysi waa maxaa dhageysanaa heart sound codka wadnaha dhageysanaa fiir su-aashaan in normal heart sound markii la joogo wadnaha normalka ah the sound is codadka ama what sound codadka produce iyo soo saaraya when atrioventricular ay sameynayaan close halka pulmonar ay sameyn doonaan close erey waa la soo gaamin jeedaa atrioventricular dilo yaa iskugu jiro ya atrioventricular iskugu jiro atrioventricular yaa isku dhaca tricuspid iyo mitral isku dhaca pulmonar yaa isku dhaca pulmonary waxaa la isku yiraahdaa codadka ay soo saaraan maxaa waa AV oo ah S1 wuxuu soo saaraa lab pulmonar valves kan waxay soo saaraan dab oo ah S2 this one wuxuu noqonayaa marka S1 kan wuxuu noqonayaa S2 ayuu noqonayaa intee laga dhageystaa markii la joogo normal heart saan u dhageysta mitral valve meesha laga maqlaayo waa fiirta shanaad so heart sound iski
laba nooc ma dhino labada maxay kaliin first iyo second soo ma first maxaa loo yaqaanaa lab soo ma second waxaa loo yaqaanaa dab first markii la joogo waxaa soo saaray closure of bicuspid iyo mitral other said marka hormee waay ventricular systole waay yaa ii soo haray secondiga waxaa sababa closure ku dhaco aorta iyo pulmonary inta hadda sharxa la review gareynaya english la aqrinaya other time marka vibration uu sameynaa wall of the heart and major vessels ku waay wuxuuna dhacaa ventricular diastole first heart sound waxaa la maqlaa systole saas waa dhigi kartaa second heart sound waxaa la maqlaa diastole micnaheedu tahay wadnaha markuu dhiig tuurayo waxaa maqlaa S1 wadnaha markuu dhiig cabayana S2 ayaa maqlaa dan meesha waxaa laga geli doonaa marka wadnaha xididaha dhiigga siiyo marka halkaan aan ku sii marno